yamaniino muddo ku xayirnaa hobyo la sii daayey maxaa loo haystay? Nimankaan horta waxay odag soo tahay dalka Yemen, magaalada la yidhaahdo Mukalla, in Soomaaliya ay heshiis la soo galeen. Ninkaas Soomaaliga mid baa u dhexeeyey Yemen iyo lacagtuna ninka Soomaaliga waa laga qaaday, kii Yemeniga ayaa la goostay. Biden oo lagu wado inuu ku eedeeyo rabshadihii ka dhacay xarunta Kongareska ninkii xilka uga horreeyey, haweenay ugaasada loogu caleemasaaray Mandera, Kenya, yaa doortay iyadaa sheegaysa? Waxaan caleemasaaray beesha dagoodiyo saransoor, hablaha saransoor dagoodiyo ay caleemasaaray madaynta tolko ali caleemasaaray nabadgelyada. Ciidamada dowladda oo maalmo ka hor dhuusama reeb ku diriray iyo sidii loo xaliyey iyo masaanaf iyo hadimada ka dhowrso guushana hililkeeda beegso tallaabada halkaan dhigayso horteeda bal aada fiirso. Waa barnaamijkii muusigii salaamaha ood wareysiga aanu abwaanka la yeelnay leelanay. Aad kaga bogan doontaan magaciisuna waa idin dambeeya oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan dhegaystayaal. Soo saaraha barnaamijku waa Fartuun Ismaaciil, anoo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Ayo galab wanaagsan saaxiibayaal. waa tahay dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsan ahayn oo dambeeyaane, bal marka hore warkii dunida iyo Siciid Xasan anteeno. Siciid mahadsaned. Axmed Nagaashi, ciidamo ka tirsan xulufada uu hogaamiyo Ruushka ayaa la geeyey Kazakhstan si ay isugu dayaan inay qaboojiyaan qallaasaha ka taagan guud ahaan dalkani oo ay ku dhinteen 10 qof. Muuqaallo ay baahiyeen warbaahinta Ruushka ayaa muujinaya askarta oo raacaya diyaarad kuwa xamuulka ah kadib markii uu caawimaad ka codsaday madaxweynaha Kazakhstan. Isku dhacyo rabshado wata ayaa ka dhacay magaalada ugu weyn ee Almati, halkaasoo booliisku ay sheegeen inay rasaas ku fureen dad isku dayayay inay xoog ku galaan xarumaha dowladda. Inta la xaqiijiyey, 12 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa ku dhintay, in ka badan 300 oo ruuxna way ku dhaawacmeen iskahorimaadyadan. Mudaharaadyaasha ayaa markii hore ka dhashay sare u kac ku yimid qiimaha shidaalka. Afhayeen u hadlay ciidamada huwanta ah ee CSTO Vladimir Zaynidinov ayaa sheegay in ciidamada oo ka kala yimid Ruushka, Armeniya, Belarus iyo Kirgistan iyo Tajikistan ay u joogaan inay gacan ka geystaan soo celinta sharciga iyo kala dambeynta. Orin ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee CSTO ayaa loo diray Kazakhstan si waafaqsan go'aankii ay wada gaareen xubnaha golaha amniga ee CSTO 6 Janaayo 2022. Hay-adda wadajirka ee amniga nabad ilaaliyayaal ka socda ayaa loo diray Jamhuuriyadda Kazakhstan muddo xadidan si ay u dejiyaan oo xaaladda ay caadi ugu soo celiyaan. Laacibka tenniska adduunka ee Novak Djokovic ayaa la filayaa inuu 4 maalmood ee soo socda kusii jiro xabsiga socdaalka ee Australia isagoo sii wada dagaalka sharci uu kaga soo horjeedo masaafurinta. Tiro yaroo ka mid ah taageerayaasha xidiga Serbia ayaa ku haray bannaanka hoteelka uu ka degan yahay magaalada Melbourne, kaasoo sidoo kale martigelinaya waa hoteelka dadka magangelya doonka. Djokovic oo u yimid inuu difaacdo horyaalkiisa Australian Open ayaa caqabad waxaa ku ah go'aanka lagu diiday inuu galo dalkan Australia. Saraakiisha xuduudaha ayaa sheegay inuu ku guuldareystay inuu bixiyo caddeyn ku filan oo ah caafimaad ahaan in laga dhaafay sharciyada talaalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Australia Barnaby Joyce ayaa u sheegtay BBC-da in dadka taajiriinta ah aysan sharciga ka sarreyn. Ciyaaryahanka Swiiska Roger Federer ayaa sheegay in inkastoo uu ka xun yahay dhibaatada soo gaartay Djokovic, laakiin sharciga istalaalista Australia ayaa si cad u qeexnaa bilooyinkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Australia Scott Morrison ayaa shir jireed oo ku qabtay magaalada Canberra ku difaacay go'aanka dowladda. Ultimately, this is the responsibility of the traveler. Ugu dambeyntii waa mas-uuliyadda qofka dhoofaya. Waxa weeyaan qofka dhoofaya in uu caddeeyo oo uu ku dhawaaqo awoodda uu u leeyahay inuu waddankan yimaado si waafaqsan sharciga. Waxa ay taageero ka helayaan meelo kala duwan, laakiin iyaga ayaa mas-uulka marka ugu dambeysa. Haddii aanay shuruucda u hoggaansamin, ciidanka suhdimaha ee Australia waxa ay qabsanayaan shaqadooda, waana ay qabsadeen shaqadooda. Tiro ka mid ah shaqaalaha isbitaal ku yaala magaalada Jian ee dalka Shiinaha ayaa shaqada laga eryay kadib markii ay u diideen haweeney uur leh oo 8 bilood ah inay adeeg u fidiyaan. Way dhicisay kadib markii loo diiday in la dhigo isbitaalka sababo la xiriira tijaabada cudurka safmarka ee COVID-19 oo xilli hore ahaa. Muuqaalka iyadoo fadhisa bannaanka isbitaalka oo ay ku hareereysan yihiin barkado dhiig ah ayaa 400 milyan oo jeer lagu daawaday baraha bulshada. Maamulaha guud ee isbitaalka Qojin ayaa shaqada laga joojiyey. 13 milyan ee degan magaalada Jian ayaa lagu soo rogay xannibaad adag oo la xiriirta coronavirus muddo 2 toddobaad ah.
madaxweyne Joe Biden ayaa lagu wadaa inuu hoggaamiyo munaasabado ka dhacaya magaalada Washington si uu xuso sanad guuradii koowaad ee weerarkii dhismaha Capitolka ay ku qaadeen madaxweynihii hore taageerayaasha madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Khudbad uu jeedin doona saacadaha soo socda madaxweyne Biden waxa uu oran doonaa waa in Mareykanku aanu ogolaan rabshado siyaasadeed inay caado ka noqdaan. Waxaa kaloo la filayaa inuu tixraaco kaalintii uu ku lahaa madaxweynihii hore isaga ka horreeyey qallaasahan maanta la xusayo. Afhayeenka aqalka cad Jen Psaki ayaa sheegtay in Mr. Trump uu ku lahaa mas-uuliyad gaar ah qallaalahaasi iyadoo ugu yeertay fowdadii iyo xasuuqii bishii January ee sanadkii hore wax aan la arag. Dibadbaxayaashu waxay isku dayeen inay ka hortagaan shaashada guusha doorashada la guddoonsiiyo madaxweyne Joe Biden. Khudbad uu jeediyey maalintaas Mr. Trump wuxuu kula taliyey taageerayaashiisa inay u dagaalamaan si aan la arag oo la maqal si ay uga hortagaan waxa ugu yeeray doorashada la xaday. Ugu dambeyn kumanaan qof ayaa mar kale isugu soo baxay wadooyinka magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan iyagoo ka careysan xukunka ciidanka. Ciidamada nabad sugidda ayaa rasaasa dadka ka ilmaysiisa ku riday dad banaanbaxay oo ku sugnaa agagaarka madaxtooyada. Waa banaanbixii ugu horreeyey ee lasoo agaasimay tan iyo markii uu iscasiliyey ra-iisul wasaare Cabdalla Xamduug maalintii Axaddii. Qaar ka mid ah buundooyinka isku xira magaalada Khartuum iyo magaalooyin kale ee Umudurmaan iyo Bacri ayaa la xiray ka hor dibadbaxa, waxaana la jaray adeegyada internetka iyo taleefanada gacanta. Waxaa kale oo jira mudaharaadyo laga soo sheegayo magaalooyin kale oo ay ku jiraan Port Sudan, Atbara iyo Waad Madani. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo uu hogaamiyo Jeneraal Cabdul Fatax Al Burhaan ayaa xukunka kula wareegay bishii Oktoobar ee sanadkii hore Afgambi, taasi oo dhalisay mudaharaadyo iyo cambaareyn caalami ah. Dadaaladii lagu xalin lahaa mashaqadan ayaa marar kala duwan fashilmay. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dibadda ku celiyo Axmed Nagaashe iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Axmed, aad iyo aad buu mahadsan yahay sicidanteena oo warkii galabnimayna u marinaya ayuu kaasi hay dhegeystayaal u diyaar garoobaa qeybaha kale barnaamijka. Waata aan ku bilaabay dhegeystayaal, shirka golaha wadatashiga qaran oo 4 maalmood ka socday ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Madaxdii ka qaybgalaysay waxay doodada ka yeesheen mas-uuliyadda amniga dalka iyadoo qodobkaasi uu muuqday mid uu dhinacyadu ku kala aragtid wanaayeen. Wararkii u dambeeyey ayaa wariye Saxnuun Axmed wax ugu horreeyay uga warramay Faarax Lamaane. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka socday magaalada Muqdisho waa uu soo gabagabeeyey galabta maalinkiisi 4-aad oo uu galay ayaa galabta soo dhammaaday, balse madaxdu wax is-afgarad ah kama gaarin ilaa iyo hadda. Arrintii laga wada hadlayay ee ku saabsaneed doorashooyinka iyo amniga dalka cidda madaxda ka noqon doonta, warar aynu ka helayno ilo xogaal ah oo ku dhow shirka waxay noo sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyadu ay ku kala qaybsameen cidda mas-uulka ka noqon doonta amniga dalka inta ay doorashooyinku socdaan. Taas ayaana weli laga sii hadli doonaa maalmaha soo socda. Berri waa maalin Jimco ah, madaxduna fasax ayay aadi doonaan, balse habeen dambe ayaa la qorsheynayaa sida aan warar ku helayno in dib la isugu soo laabto oo laga sii wada hadlo arrinta. Arrimaha ku saabsan jadwalkii doorashada iyo goorta ay bilaabanayso ma laga hadlay iyaga? Maxaa war hoo ka haysaa? Faaraxu, arrimaha laga wada hadlayo ilaa iyo hadda is-afgaradka aan laga gaarin ayay ka mid tahay arrinta doorashadu. Waxaan ku helaynaa wararka in arrinta amniga ay ahayd qodobkii aan ilaa iyo hadda la isku fahmin oo la isku mari waayey. Arrimaha doorashaduna weli waa ay dhiman yihiin in laga hadlo, oo cabashooyinkii ay soo jeediyeen bulshada rayidka iyo beesha caalamkaba in la xaliyo doodeedu weli waa ay dhiman tahay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Alcadaala oo la hadlay warbaahinta shirka galabta markii uu soo dhammaaday waxa uu sheegay in dood qoto dheer laga yeeshay ajendaha shirka oo maanta laga doodayay arrimaha amniga iyo doorashooyinka, balse ay sii socon doonaan. Waxa kale uu sheegay in shirku si xasilooni ah uu ku soo dhammaaday, aysana jirin kala kac iyo sida wararka qaar ay sheegayaan isfahmi waa soo kala dhexgalay madaxda. Xilli ma la sheegay Saxnuun oo lasoo gabagabeynayo shirka? Faaraxu, shirka lama sheegin xilliga rasmiga ah ee la soo gabagabeyn doono. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu sii socon doono shirku ilaa xalkama dambeysa laga gaari doono.
waa tahay kaasi waxa uu ahaa saxnuun axmed oo u warramayay faarax lamaane halmaan hadalkuma jira dhegaystayaale waxaa soo gabagabowey ee aan idiin sheegay wuxuu ahaa in shirkii maanta uu soo gabagabowey ee aan sidaa lagu soo afjarin shirkii u socday madaxda waa tahay dhegaystayaal halkaad weli inagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c de wararkii soomaalida ina weli ku jirnaayay wararka ka imanaya magaalada dhuusamareeb ee xarunta gobolka galguduud ayaa sheegaya in lasoo afjaray shaqaaqo halkaa ka dhacday oo keentay dhimasho iyo dhaawac kadib markii ay israsaaseyni dhex martay ciidamo ka wada tirsan amniga kuwa amniga mas-uuliyiintii ku howlanaa in xiisadaasi lasoo afjaro waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha degmada dhuusamareeb cabdiraxmaan cali maxamed geeda qorow goor dhoweyd ayuu iga waramay shaqaaqadaas iyo wixii lagu xaliyey walaalow waa mahadsan tahay shaqaaqadan hadda wax sababaho gaar oo ay leedahay ma lahan bishaan afarteedii abaarafartii subaxnimaa ciidan boolis oo howlgal samaynayo magaalada dhex socday ayaa ciidan kale oo gorgora oo ayaguna magaalada ka dukaamaysanaya ayaa isku dhacay iskudhacaas marka waxaa keenaya dee mar walba dee ciimada waana hubaysan yihiin waana dad dhallinyaro ah sida marka bani aadanka kale isu afdhaafi karo ayay isu afdhaafi karaan arrinta marka sidaasay u dhacday ciidankii booliska ahaa iyo askartaasa marka hore isku dhaca ka yimid kadibna maashii israsaasayna ka bilaabatay wayna sii socotay oo waa laisu guurba doontay taasay marka wax u dhacay khasaare intee leeg baa dhacay marka walaaba wax weynoo saasa ma dhicin gabar ayaa dhimatay yar oo shacab ah waa ka tacsiyeynaynaa sidoo kale laba askarina waa dhaawacantay baabuur wadada maysana maaragtay xabadaha ku dhacay sidoo kale maaragtay leyrkii magaalada meelo kamid a yaa wax kala gargargaareen oo xoogaa khasaare xagga maaragtay fiilooyinkii magaalada dhex socday iyo haamankii waaweynaayay ku tallaalaayeen qaar khasaar baaleeshay ayaa khasaarahoon sidaasaa jira oo maaliyadeed laakiin aan gaar u badnayn markii aad waanwaanta wadeen xaaladda aad dejiseen kadib ma la xidhiidheen xukuumadda iyo taliiska guud ee ciidamada sidii ay u suurtogeli lahayd ciidamadani inaanay mar dambe isku dhicin oo magaalada looga saari lahaa wixii aan boolis ahayn walaala waaba naga shaqaynayeen taliska ciidankii iyagaa noo yimid ciidamadana ciifo hore iyo wax horeo dhibaho ka dhex jirin ma aysa jirin ee waa oon isku dhac caadi iska ah kabacdina ciidankii maaragtay gorgorna magaalada waa ka saarnay awalbana magaalada dee shaqada walwaadeeda cadowgaas guuday ka hortaagan yihiin oo ay shaqadoodu tahay magaalada waxay oon usoo galeen dee waa dad dhalinyaraah oo magaalada kama maarmaanooda ka dukaamaystaan oo maalintii loo soo shaax tagaan oo sidaas u yimaadeen marka ciidamadii magaaladiina waa ka bixinay guud ahaana ciidamadii oo dhan waa isu keenoo waa la walaaliyey oo barnaamijkii meesha ka dhacay waa la dhameeyey ma jirtaa wax ay taliska guud idiin sheegeen oo ah inay baadhitaan samaynayaan ciddii gafka lahaydna disibliin la marinayo ama anshax marin lagu qaadayo walaala way jirtaa waxaaba la go-aansadayba kiiskan maxkamadda in loo gudbiyo maadaama dee wuxuu ciidankii khalabka sida iyaga dhan yihiin meeshiina dhimashana timid dhaawac la yimid burbur dhaqaalana uu yimid dee waa in la ogaada arrintaana siday u dhacday kadibna ciddii ciqaabteena mudan lagu ciqaabo marka arrintaa maxkamadda loo gudbiyo maxkamadda qaadatay hase yeeshee maxkamaddu waa cadaalad oo ciddii ay oon maaragtay ayadu arrintan mumaanshaheeda leh in lagu ciqaabay ku ciqaabi doontaa laakiin xuqdadii kaleoo ciidanka ka dhex dhalatay iyo wixii dhacay waa la dhammaystiray ciidankii waa la walaaleeyey waa la isu keenay waa isxafiyeen maadaama dee hal cadow aan leenahay cadowgiina laga yaabo qorwalba inay dhici karto ciidankana ay maaragtay wada heegan yihiin ciidankii inay magaaladana ku wada joogi karaan cadowgana ka wada howlgeli karaan arrintaasna waa la suurto geliyay ilaahay maadiisa wararku waxay tibaaxayaan in dhowr jeer oo hore ay qardoofooyinkan oo kale ku dhex mareen ciidanka dhuusamareeb arrintaasi si aanay dib ugu dhicin maxaa tallaabo ah ee la qorsheeyey maya maya ciidamada isku dhac hore oo jiray ma jirin waxyaalo badan oo la baabuuniyey oo dad cadow ku ah galmudug ay iska sheegeen ayaa jiray ciidankan wax isku dhacaas maalin dhawood ka horreeyo isku dhac hore ama dhib horeo dhex yaalla midna ma jirin rayidkii dhibaatadu ay soo gaadhay oo xagga maamulka degmada ah ama xagga xukuumadda dhexe uga yimid ma jiraa oo caawimo ahi gabadhaas waa duugnay dowladdaa duugtay maadaama ciidanka ay gabadhaas saasatay ee ciidanka dowladda yihiinna dowladdaa qaadatay oo dadkii ehelka ahay annagaa kala xaalnay annagaana naloo duugay hawsheedana annagaa dhammaystirayn haddii ilaahay yidhah cabdiraxmaan cali maxamed geedo qorow oo ah guddoomiyaha degmada dhuusamareeb oo goor dhoweyd khadka taleefonka igu warramayey ayuu kaasi ahaa halkaad dhegaystayaal weli nagala socotaana waa b b c b b c waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba waa tahay wararkii soomaalida ayaynu ku jirinaayey bal hadda qaar dhaqanka khuseeyana aynu u weecanna haatane ugaas garaad malaaq iyo wixii lamida markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaya ruux laba oo biishiisa u ah
oday dhaqameedka ugu sareeya kaalintaas waxa muddo dheer lagu yaqaanay ragga laakiin toddobaadkan ayaa haween kamid ah mid kamid beelaha deegaanka gobolka Waqooyi Bari ee Kenya waxay caleema saarteen ugaasad wa Habiba Macawi Yusuf waxana caleema saarkeedu ku dhacay oo lagu caan shubay deegaanka Mandheera Farax Lamaane ayaa kala sheekaystay caleema saarkeeda iyo waxa ay noqonayso kaalinta xagga dhaqanka ay beesheeda ku dhex yeelanayso ugaasad Habiba Macawi ka jawaabaysana waxay tiri waxaan li caleema saaray beesha dugoodiyo saransoor hablaha saransoor ka dugoodiyo ay caleema saaray Waqooyi Bari Mandheeran kala soo hadlayaa marka talaynta madaynta tolko ali caleema saaray nabadgelyada marka ma dumarka kaliya ayaad ugaasad u tahay mise rag iyo dumarba ugaasad u tahay tolka dhanaan ugaasad u ah gaarana waxay caleema saar waa gabdhaha iyo ugaastayna iyo dhalinyarada kulli waa isla jirna waayahay laakiin reerka waxa uu leeyahay hoggaan qamad waxaana madax u ah wabar abdille wabar abdi marka adiga kaalintaada maxay noqonaysaa aniga taayid waxay noqonaysaa wabar abdille magaar waa adeerkay adun weyna inta muslim iyo quraanjada ay ugu yarto ilaahay abuuraad madax u yahay ana hooyada tolka kamid ah oo gabdhooda caleen saarteen ee tolkoodii aanahay marka hadii kaalin dhaqameed aad rabtid inaad qaadatid bilmatal oo aad rabtid reer kale inaad la xajootid sidii reer kale la xajoon hadaan raba ximinteydan qaadana way warkaydan iska daafaca tolkayda iyo midnimada iyo nabadgelyadan ugu tagaa ha waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaalida dhaqankeeda marka la fiiriyo kaalintaas rag ayaa iskale oo rag ayaa rag hor fariistee sidee reeraha kale kugu ogolaanayaan inay kusoo hor fariistaan oo kula xajoodaan oo arintii tolka kaala hadlaan adigoo qof dumara anagoo qof dumara waqtiga kii hor ma aha waa isbedelay hadii isbedelay hooyooyinka iyo ragga waa la istaxgeliyaa waqtiga hadda maanta la jooga meel walba ra'yidaada iyo wixii aqligaadaad kala hadashay imoonigaada soomaalida inta badan waxa ay hoggaanka dhaqanka kula wareegaan qaab dhaxal ah oo ugaasyada waxaa ka dhaxla caruurtooda marka adiga dhaxal miya ugaasad ku noqotay mise waa lagula jeclaaday dhaxal kuma noqonin tolkayda ay la jeclaado igu caleema saare baahida jirtay maxay ahayd oo lagu caleema saaray oo wabar abdille uu qaban waayey wabar abdi waxaad qaban waayey bamana wabar abdina wax qaban waaye maaha waa arin yar oo goob oon anaka aan yacana beesh dugoodii haddaanaan oo saransoorka gabdhaha hablaha aan ka tashanay oon madax ka yeelanay oo majority oo nuyeelatay oo gacantiisa haysata waaye waa gartay marka waxaa iga warantaa caleema saarkaagii iyo caana shubkaagii ma joogeen ugaasiyo kale ama oday dhaqameedyo kale oo beelaha kale ka yimid maya lama gaarsiin laakiin beeshan ana ka dhasho ugaasinteeda waa joogeen akhriskeeda waa joogeen waan wada joognay waa ku dhammeen hawsha kugu horreysa aa qaban doontaa waa maxay marka adoo ugaasada hawsha igu horreysa aan qaban doono insha allah xagga nabadgelyada inaan tacgeliyo tolkayda taladiisa aan wada talo guuta aan iskugu imaadna ummadda kale oon la xisaabtama doono oo ama siyaasi ah ama mutacalin ah aan wixii moonigayda aan ka dhibto ugaasad Habiba Macawi Yusuf ayay taasi ahayd oo uga warramaysay duruufaha caleema saarkeeda iyo sida ay u shaqayn doonto Faarax Lamaane halka dhageystayaal wali nagala socotaana waa laanta Soomaaliga ee BBC de bal haatan xagga ay hubiyo shaqaale la sheegay inay yihiin yamaniyiin kaluunka soo jilaabo oo ay shirkad Soomaaliya laga leeyahay keentay hubiyo kadibna khilaaf ka dhashay mushaharkooda awgii oo muddo xidha ayaa haatan la sii daayay waxaana la filayaa inay bari jimcaha gelinka dambe gaaraan dalkoodii oo lagu celinayo khilaafka ayaa ka dhashay sida ay wararku tibaaxayaan in wakiilkoodii uu la goostay lacag tii mushaharkooda ahayd ee markii hore loo hormariyay iyaguna markii ay hubiyo gaareen ay dalbadeen in lacag la siiyo haddii kale aanay wax shaqo qabanayn sida arrintaasi u dhacday muddada la haystay ragga ajaanibka iyo sida loo xaliyay arrintaaba waxay iga waramay taliyaha booliska degmada Hobyo Maxamuud Cali Xaashi oo khadka taleefanka igu waramay nimankaan horta waxay odhan soogtay dalka Yemen magaalada la yidhaahdo Muqdisho ma garab in Soomaaliya ay heshiiska soo galeen ninkaas Soomaaliga mid baa u dhaxeeyay Yemen iyo inay tumuun kubtaan ayay ballanto ahayd oo heshiisku ahay oo lasku soo racay sida la sheegay lacag horumarin ayay ku qaateen waddankoodii lacagtaa ninkii loo dhiibay waxay ku ballameen inuu reerihii uudi siiyo ayagu marka markay halkaa yimaadeen reerihiina waxay reerihiina waxay u sheegeen inaan wax dhaqaalaa oo ninkaas suu gaadsiiyey laareg lacagtuna ninka Soomaaliga waa laga qaaday kii Yemaniga ayaa la goostay markay dadkii waxaana ninkii Soomaaliga marku halkaan keeno wuxuu yidhi adinka nin baa idin wakiil ahaa ninkii wakiilka dhigtadu waa idin ahayaa lacagtiidii kugu dhiibay anigu waxaan u baahanahay in la iin shaqeeyo oo wuxuu lacag kale iga qaatay la iin fuliyo ma garab kadib maxaa dhacay
ayayna waxa yiraahdeen markay halkaan yadeen niman dadan oo wada kulan dadii dagaal iyo burburiyo ka dhaca xamar dadan loogu hanjabo ma aha nolosha iyo diiridu waa suun marka waa yiraahdeen annaga mar hadii aanan xaqii feeraha iyo dhiirasiin oo la gudbiyay ninkii xagta dhacayna aan lahayn adigu yaa niman jooga tii soomaaliga ayaa niman jooga ninkii xeedii soo qabo xer lacagtii ka qaad reerihii noogu gee ama annagaa dad kuu soo dirsanayne noogu dhiib markaa ka maqlin aan shaqadii kuu qaban cilmigii shaqadana waa la dhaafay isaguna wuxuu yidhi aniga shalay adinkaa iyo ninkaa lacagta u dhiib isagaa wakiil naga isagaa reeraha iyagu geynaya isagaa dadka kala yaqaan anigu soomaaliyaa tahay dadka iyaga ma taqaanin annaguna waa kuga qaynaa oo dee unti ka soo buuxiyo halkaa keena goobtii unti ka dajiyoru shaqadiyaa lagaa hadaa nimankan loo soo kaxeeyey ee marka hore inay qabtaan ahayd maxay ahayd inay kaluunka qabtaan kaluun inay qabtaan kadib muddo intee leeg baa markaa markii khilaafkaasi uu soo baxay meesha lagu hayay waxaa lagu hayay sida layidna loo sheegay aduu wax mil camala bisha camala bisha lagu hayayna xili dabayla kacday un baddaba cidi aadin un kaluun laga raadinaya shaqadu xili lay leedahay xiligeedii muranaa dhaafiyey iyo lacagti maanaan arag iyo waa iga qaadateen ma garab alxaasil idinku markii aad dhex gasheen maxaad ku xaliseen arrintii wuxuu ku yimid qolaa meesha tagtay saxaafadda hortaa sheeganaysa nin kamid ah tegay meeshaa tegay codadu ka soo qaaday waxuu facebooka dhigay meeshaas in liman yabana oo ajaanima oo laga keenay waddankoodii kuwa fuduban yihiin dadna ku haystaan anig salay sagaas wiilsha gobolka midug ayuu igu diray meeshii markaan tegay dad la joogo tigtibaanaa oo raashinka u gado oo biyaha ceel bay joogeen oo meesu meelalaa ka soo biyalo weeye raashinka magaalada looga qaaday in magaalada la yidhaha amar waa qayb joogeen niman noloshoodu caadi tahay oon xabsi ku jirin oo badda sideed la arkaa kaluumaysanaya qayb ka midii shalay aniga xubye iga raacday oo ay joogeen waa tahay markii aad dhegaysateen doodii siday u dhacaysay ee aad fahamteen maxaad ku xaliseen iminka arrintii waxaan ku xalinay aan kuu sheegayaa waxaan ku xalinay waxaa la wacay ninkii soomaaliga ahaa oo ay lacagta ka qaateen oo lacagta ninka muqalaska ay la gooyay asagiyaa wacnay waxaa la yidhi ninkii yaban ka raadi nimankaa adiga lacagta kaa qaaday nimankaana kala goostay dacwee xir nimankaana qaad doonyo u soo dir ama kuwa taagan hala saaro yaban isugu taga yaban dacwadi ka furto sidaasaa noogu soo bandhisay inaan shalay ku soo kaxayno badbeed saarno halkaas ayagoo bad qabana jimcaha qaybtay ka dhoofaan xeebaha maxamuud cali xaashi taliyaha booliska degmada hobyo ayuu kaasi ahaa oo khadka telefoonka goorsii horreysay igu warramayey dhegeystayaasha b b cda ayaa iguna fariimahooga soo dhiibanaya arrintaasi kaga aragti dhiibanayaan waxaana ka mid a dadka fariimahooga facebooka noo soo mariyey sayid cumar cismaan cabdulle oo jooga dhuusamareeb waxa uu leeyahay shaqaalaha yamaniyiinta ee muddada ku xayirnaa hobyo ee la sii daayay runtii waan soo dhowaynayaa waana mahadsan yihiin intii ka qayb qaadatay siideynta shaqaalahaas yamaniyiinta ah qaar ka mid a dhegeystayaasha b b cda oo aragtidooda cabiraya ayay kuwaasi ahaayeen halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b cda waa tahay madaxweyne joe biden ayaa lagu wadaa inuu ku eedeeyo donald trump rabshadihii ka dhacay xarunta baarlamaanka dalkaasi ee capitol hill waxaanu arrintaasi ku soo hadal qaadi doonaa marka uu jeedinayo khudbadda uu kaga hadli doono weerarka lagu qaaday xudunta dimuqraadiyadda maraykanka marka uu khudbadda ka jeedinayo kongareska ayaa biden waxa uu sheegi doonaa in mas-uuliyadda koowaad ee rabshadihii dhacay uu trump leeyahay sida ay sheegtay afhayeenka aqalka cad yen saki dembi baadhayaasha ayaa ilaa haatan xidhxidhay 725 qof oo lala xidhiidhinayo weerarkaasi halkaasi ka dhacay fartuun ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa taageerayaasha trump ayaa qabsaday dhismaha oo ay kongareska ku lahaayeen shir ay ku xaqiijinayeen guusha doorashada madaxtinimo uu ka gaaray madaxweyne biden oo la loolamayay donald trump sawiro laga soo qaaday xildhibaanada oo madaxa hoos u dhigaya iyagoo ka baqaya kooxda weerarka soo qaaday galabkii 6 januari ee sanadkii 2021 ayaa ka yaabiyey adduunka master trump ayaa ugu baaqay dibadbaxayaasha ku sugnaa isku soo bax ka dhacay bannaanka aqalka cad in ay si nabada isugu soo baxaan kongareska
balse waxa uu sidoo kale ku booriyay in ay dagaalamaan isagoo ku dhawaaqay sheegashooyin aan cadeymo loheen oo ah in doorashada lagu shubtay madaxweynihii hore ayaa qorsheynayay in maanta uu shir jiraayid ku qabto hoteelkiisa uu ku yaala xeebta Palm ee gobolka Florida balse waa uu baajiyay kadib markii kaaliyayaashiisa la sheegay in ay ka digeen in si qaldan loo baahin doono shirkaasi jiraa'ida Afayeen oo hadlay Mr. Trump oo lagu magacaabo Taylor Budowich ayaa sheegay in wax lala yaabo aysan ahayn in Biden uu maanta ka qayb qaato kala qaybinta dalka isagoo sida uu sheegay doonaya in codbixiyasha uu ka indhasaabo sicir bararka cirka isku sii shareeraya dambiyada iyo iskuulada loo xiray coronavirus Low Korea oo ka tirsan xisbiga dimuqraadiga ah ayaa ka mid ah xubnaha Kongreeska ee xarunta ku sugnaa markii uu weerar ka dhacayay waxa uu sheegay inuu san waligii si loobi doonin arinta dhacday It's in my mind I live it every day a year ago I thought I was maskaxdayda ayay ka guuxaysaa waana ku dhaxnoolahay sanad koor waxay ilaahayd inaan joogo meesha ugu badqabka badan uguna nabdoon caalamka oo aan u haystay Mareykanka oo aan qabay in aanay waxba u qabsan karin run ahaantiina saacado kooban oo aan joogay waxaan dareemay in naftayda ay halis ku jirto waxa igu hareeraysmay dad dimuqraadiyiin iyo jamhuuriyiin ah oo argagax ku jira oo ooyaya oo isku dayaya sidii ay ku badbaadi lahaayeen aniga laftigayga dagaalka waa isu diyaariyay waxaana u qaatay in ay dhammaatay anigoo isu diyaarinaya laba ama hal qof oo Amerikaana oo aan sii galaafto ka hor intaana dhiman to take out another American or two before I died. Waxa uu sheegay in arintaas ay siyaasiyiinta tusaale u noqoto shacabka reer Mareykanka ay tusto in dimuqraadiyadda ay shaqeyn karto. As a Democrat, I work with Republicans across the aisle. A lot of us anigu ah xubin ka tirsan xisbiga dimuqraadiga haddana kuwa jamhuuriga ka tirsan waxaan kala shaqeeyaa isku xirkeena inteena badan diyaar ayaan u nahay in aan si wada jir ah u shaqeyno oo aan iska dhaafno waxyaalaha xurgufka ah ee u dhexeeya labada xisbi waa taas waxa aan sameyno taas oo ah in aan tusaale u noqono qaranka intiisa kale runtiina waxa aan ka shaqeynayno waa wanaaga dalka Mareykanka example to the rest of the nation that we're actually working for the betterment of all Americans Madaxweyne Biden oo aan aragtida uu ka qabo inta badan soo hadal qaadin ayaa ka hadli doona arintan isagoo qodobadiisa ka jeedin doona hoolka ay rabshada ka dhacday xogayaha warbaahinta aqalka cad ayaa sheegay in qodobada madaxweynaha uu diirada ku saari doono wixii ka dhacay aqalka Congress-ka ee Capitol isagoon xusi doona buu yiri in madaxweyne Trump uu mas'uul ka ahaa rabshadii iyo dilkii dhacay ee aan aragnay Madrid Fortune walhatna Ethiopia wararka ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in maamulku joojiyay gabi ahaanba wixii shaqaale cusub ah ee loo qaadanayo hay'adaha dawladda arintan ayaa maamulku ku sababay in shaqaalihii loo baahnaa horeba loo qaatay wariye Ismaaciil Burga oo la hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka ayaa goor dhaweyd iga waramay arrimahaas Axmedow go'aan maanta ay soo saareen xafiiska shaqaaleynta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo ku magacaaban xafiiska adeega shacabka ayaa soo saaray inay joojiyeen shaqaalaha cusba ee loo qaadanayay degmooyinka gobolada maamul magaalooyinka isbitaalada xarumaha caafimaadka kulliyadaha iyo wixii la mid ah marka macnaha aan hadda ka helayno xidhiidh aan la sameeyay wasiirka wasiirada iyo wasiir kuxigeenka waxa ay sheegeen in arrintan ay ku saleeyeen in qorshihii ay ugu talagaleen sanadkan inay qaataan ay waxa weeye gaareen isla markaana ay dhaafiyeen ayadoo sidoo kale dankoodana ii sheegay dhinaca kale in uu jiro miisaaniyad la'aan inay jirto oo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo shaqaaleyn cusub ah in miisaaniyadda aysan fasaxeynin warqadana ay soo gaareen maaliyadda ku wargelinayso xafiiska adeega shacabka inaysan qaadan karaynin ama aysan shaqaaleyn karaynin shaqaale cusub xafiiskan adeega shacabka oo dadka shaqaaleysiya waa isha kaliya ee dadka soo qalin jabinaya sanad walba ay u soo shaqa doontaan waana xafiiska dhalinyada ugu badan ay hortuban tahay subax walba bila ayay ku qaadataa dhalinta inay halkan ka shaqaaloobaan marka sidaas ayay ku macneeyeen iyadoo aan garanayno xafiiskan iyo baahida ay dadku u qabaan inay shaqaaloobaan waxa kaloo jirta oo dalka haysata dhaqaale xumadii uu keenay xidhxidhnaantii coronavirus-ku colaadihii dalka dhankiisa waqooyi ka dhacay abaaraha arrimaha shacabku ma hadal hayaan inay culays saa'ide ku keeni doonto haddii shaqooyinkii ay yaraadaan maxamed jaashow dhab ahaantii dadka marka aad wareysatid iyo aragtida dadka shaqaaleyntan in markaasi la joojiyo iyadoo
sanad walba xafiiska uu leeyahay marka aanu gaarno yoolkii noo yaalay waan hakinaa waxa ay ku salaynayaan oo ay sabab uga dhigayaan dhibaatooyinkan jira ee coronaha abaarta hadda deegaanka ka jirta iyo guud ahaan hoos u dhaca ayay leeyihiin laga dhaxlay colaadii dalka ka dhacday gaar ahaan waqooyiga dalka. Marka sababahaas dadka way dareensan yihiin, waana wax ugu badan ee maankooda ku soo dhacayo ay kula wadaagayaan marka go'aankan ay maqlaan, iyagoo mararka qaarkoodna arrimo kale shaki gelinaya, sida haddii xaaladan lagu sii socdo in ku arrimo kuwan ka sii xun oo dhaqaale lala kulmayo. Wariye Ismaaciil Buurgaabo oo inoo faahfaahinayay go'aanka ay dowladda deegaanka Soomaalida ku qaadatay inay joojiso qaadashada shaqaalaha cusub ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana walaanta Soomaaliga ee BBC-da. Saacaddu haatan waxay soo gaadhay 9:30 waa Khamiis. Maalin kasta oo Khamiisna waxaad nooga barateen barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Faadumo Taxadar oo diyaar ah ayaa idiin daadineysa. Faadumo, nagaashe galab wanaagsan ayaan ku leeyahay adiga dhammaan asxaabtii ku dhegeysanaysay iyo kuwa waliba aniga isugay. Aad baad u mahadsan tahay Faadumo, galab wanaagsan baan ku leenahay anoo xataa iyagana ka wakiila. Waa tahay barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha. Galabta waxaan is leeyahay dhegeystayaasha, dhinacyo badan baad ka qabtiri doontaa marka habal waxyaalaha aan dhegeystayaasha ugu talagalnay. Nagaashe, waa tahay waa luul jeelaani baan filayaa Faadumo. Heesaha banaadiriga waa isku fiican tihiin. Soomaaliba haddii la yidhaahdo miyaana la kala karaabaad moodaysa? Haye, muusig ba hadduu ku jiro soo damcad ma laha. Waa tan buu sheegay ilaali haba iska xanaaqan dhegeystayaasha. Waa tahay faanoori fari kama qodna banaadirigii waad aragtay, bal hadda maxaad filanaysa, ma raggan soo qabtaa mase dumarka? Bal hadda cod raga, mar haddaad dee ku furtay barnaamijkii luul, bal hadda xaggii raggana maxaad inooga haysaa Faadumo? Raggu waa tahay markaa tahay ruux budhayda waxay qoonsataba ka dhowra waxaanahay ruux qalooca qabyada noloshaadadiida. Waxaan is leeyahay Faadumo, waxaad u saarteed u soo deyn weyday codkii raggeen ku damcadeen kurii soo sheeg inaad igu hayga hor dhicinayo oo aad igu soo jiido fanaaniinta dambe kolley yurubna waan soo joogsanayaa. Ayo kaga geysanta Sultan Rahma, Yurub Maxamed Cabdullaahi, Yurub Kenyo waxay ka mid tahay fanaaniinta dambe, cod qurux badan ayay Ilaahay ku manaystay. Marka barnaamijka ayay qayb ka tahay waliba heeskeedii taariikh faanooli fariin kama qodna horaan u wariye, bal haddana ka rogo laba saar si aadan u cadhoon, haddaan ku qancin dee waa salaad waa suuriya dhan waxaan ka yidhaahdaa ma jirto hadda barnaamijkii adiga waa mahadsan tahay nagaasho qaybta hore barnaamijka dunida iyo maanta halkan nooga timinayay. Intaas iyo in kale hayaad ku maqli doontaan barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Sidoo kale waxbaan idiin qarinayaa galabta marti ayaa istuudiyaha ila joogta talomo fanaanba ama abwaanba ama wariya wuxuu noqdaba barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Balse marka ugu horeysa barnaamijka waxaan ku daahrogan doonaa codkii baxsanaa ee Luul Jeelaani Cali iyo waliba mid ka mid ah heesaha banaadiriga. Mane kare dikhare
وتحي لول جلاني أن كسر نقلنا قلب تعسى أن هربا إذا كل شيء مرتي أيها استوديها إن إلى شوكتا وحصل وين يا محمد شيل الحسن أردوان لانتفك سمالي بي بي سي أو كسوبيري صدوا وري رجع دا مركو جهريسة فادم وادو صدوا هواد ما سنتي أديات برامش كوا موسيقى سلامة وادك سنجرتي هذا يريسه ولي وادك سنجري قلبت وادح فلدا واتهاي وراقك كل دوان يولي بهسو إن مرتب برامش كإذا نويتشرتا أو قلبت إن هلك النوف فلدا إن محمد حسن شيلو مركب ورقدك عن هذا كوتشرت وتهنيه ذا ناقو بلو ورقدني وورقد تهنيه أروس وحلاطري أروس كعلي يحيى محمد أليج جمهوري عروس هذا ريان أويس محمد أومانتا عروس كود كده عي مقالة مانديرا إحافظة بولا قرداس لو يقانو وحاضر يا تهنية داسي هو إيشا علي حسن أبو يحيى محمد إبراهيم يعروتو ده محمد يحيى محمد فيصل يحيى محمد ليبان يحيى محمد يوسف يحيى محمد عيسى يحيى محمد أبوكر يحيى محمد عبد الكريم يحيى محمد أيوب يحيى محمد زكريا يحيى محمد زكية يحيى محمد محمود يحيى محمد إبراهيم يحيى محمد زهرة يحيى محمد سلمى يحيى محمد زمزم محمد يحيى يحيى محمد يحيى عبد الناصر محمد يحيى أمرا فيصل يحيى محمد ليبان يحيى أيوب ليبان أحلام ليبان يحيى وتحي ورقدا سي اروس بهي ترى اني انا تان هي مخي تخي ورقدنا يا سي راعينيا waxaa halkan la yiri anagu kala ah Cabdisalaan Maxamed iyo Khadijo Rijal iyo Abu Maxamed Haaji Malow iyo sidoo kale Sharifo Sheikh Haaji Abdulqadir iyo Maryan Haaji Maxamed Jaamac iyo Ibrahim Maxamed Haaji Malow Sheikh Hussein Maxamed Haaji Malow Sheikh Hussein iyo Maryan Maxamed Haaji Malow Sheikh Hussein waxay taaniyada aroos u dirayaan mudane Maxamud عبد الرحمن إيو أنيسا عبد السلام شيخ حسين أو كو أقل قلي أودن كمصر قارهان مقالة القاهرة ورقدن هذا يودير تخيط تقدير يسودو كلي محمد شيخ عبد القادر إيو الرحمة حاجي ملو شيخ حسين مختار حاجي ملو إيو أصلي عبد الله باليري أصلي عبد الحم أصلي عنده عبد الحميد شيخ حسين يا فاطمة حاجي ملو شيخ حسين يا محمود حاجي ملو شيخ حسين حاسكيسي عرورتي ساه أو لمباليري أحمد حاجي ملو شيخ حسين يا حاسكي ساه فاطمة عرورته دوحة تهنية ضد ريان محمد شيخ عبد الرحمن يا أنيسة عبد السلام شيخ حسين وحكم إذا ضدك حضرية محمد النور شيخ حسين يا حاسكي ساه يا عرورتي ساه يا ظاهر عبد السلام شيخ حسين يا حاسكي سي عروتي سا يصدق كل هاشم عبد السلام شيخ حسين عروتي سا يحاسكي سلمان وحي تهنية ضد ريا محمد شيخ محمد يحاسكي سا أنيسة باليري عبد السلام شيخ حسين وأرسكو ذو كالنعي ولوا ورقدي هو ضنك مصر مقالة قاهرة دكتر عبد السلام أيال سير عيا شيخ حسين يحاسكي ساح قدر نيرو باليري يدمان عرورتو ذو وحي تهنية قارسيني يعني محمود شيخ محمد يعني ساح عبد السلام شيخ حسين sidoo kale waxa dirayay ba la yiri qoyska cusub waxaan tahniyad gaarsiinay ba la yiri Cabdisalaan Hareeri wariyay hore BBC da iyo xaaskiisa muuna jaamac iyo caruurtooda waxay leeyihiin hambaliyo hambaliyo anaguna waxaan leenahay waa idin ka gaadhey waa tahay balan ka soo noqono fanaanadaasi codkeeda wali dhigihiin aan maleeynaa inaad si maqleysaan lul jeelari haatan bal aan aado fanaanada Yurubka iyo mid kamida heesaheedii heeskeedan dhahay تاريخ وليبا قلبت محمد شيل أي صوح لها يسكس إليك سوال مركات هاي روح بديدا وحاي قنسة تبقى دورا وحانا هاي روح قروعا قبيضا نولو شاذ ديدا مركات هاي روح بديدا وحي قنسة تبقى دورا وحانا هاي روح قلوعا قبيضا نولو شاذ ديدا مركات هاي روح قلبي قارين ونغدو دويا وحانا
qadarin qadarin hormiyo ku qabaatil kelin waxana hayay ruux qadarin qadarin hormiyo ku qabaatil kelin tahay aan ka soo noqono codkaasi Sawtu Rahma waa Yurubgeeyo oo ka mid ah fanaaniintii dambe ee Ustaad Shiil ayaa soo heesta soo xulay Shiil heeskan bal saameynta kugu leedahay faadu bar waa run heesaan horta muddadii aan joogay magaalada Hargeysa ay ka mid ahayd fanaaniinta aad ku dhageysan jiray Yurubgeeyo ugu horeysay BK sidoo kale aad baa u dhageysan jiray kasoo BK hadda wadaad u noqday aad saameyn ugu yartay waxa heesaan waxay ahayd habeen ciid ah ayaa barnaamij ay ku jirtay marka habeenkaas sida aan heesta u qabtay ilaa hadda way ga fuqilaadahay marka waa bal xifdisan tahay waa xifdisan waa tahay waa ku idin doonaa soo qayb ka mid ah noogu luuqayn kastoo ay gabar qaadayso warqadan tahniyada gacantayda ku jirta ee goor dhowna adigaan ku siin doonaa Shiilow tahniyad dhalasho waxa halkan ka diraya baa la yiri dadka kala ah gudoomiyaha gobolka Karkar waa Cabdi Saciid Cusmaan iyo sidoo kale duqa degmada Qardho Maxamed Faarax Cabdi xogayaha ee dawladda hoose Qardho Cabdullaahi Maxamed Maxamuud Aabe Balayri Cabdi Yuusuf Muuse Cabdi Faray Aabe Cabdi Nuur Cumar Ismaaciil kala foge iyo hooyo Hodan Shire Aadan hooyo Canab Nuur Cusmaan waxay sidoo kale taaniyadan diraya dhammaan faamilka reer kala foge iyo reer Cabdi Faray oo kala aba la yiri Faadume Cabdi Faray ayaan Cabdi Faray Aamina Cabdi Faray Iqra Cabdi Faray Cabdi Shakur baa la yiri Cabdi Faray Fartuun Cabdi Faray Maxamed Cabdi Nuur kala foge Cumar Cabdi Nuur kala foge Asiyo Cabdi Nuur kala foge Anisa Cabdi Nuur kala foge Sihaam Cabdi Nuur kala foge Najax Cabdi Nuur kala foge Ismaaciil Cabdi Nuur kala foge Farxiya Cabdi Nuur kala foge Faarax Cabdi Nuur kala foge Liban Cabdi Nuur kala foge Batraan baa la yiri Cabdi Nuur kala foge iyo dhammaan reer kala foge ee Xafso Faarax Xayir baa la yiri Mawlid Faarax Xayir Barqadle Faarax Xayir Faadumo Faarax Xayir Habareer Sulux baa la yiri Shire Aadan Haweeya Shire Aadan Habareer Xaawo Nuur Cusmaan Sahal Nuur Cusmaan dhammaan dadkaas iyo qaraabo badan baa la yiri waxay tahniyad dhalasho u dirayaan Aabe Xasan Cabdi Faray Gentleman iyo murwadiisa Bahjo Cabdi Nuur kala foge oo gabadhii ugu dhalatay magaalada Qardho habeenkii koowaad bay yiraahdeen sanadka cusub waxay yiraahdeen waliba 12kii iyo 1 daqiiqo waxa u maleynayaa wasaq dhexmiya waxay leeyihiin soo barbaarnaqo tii dalkeeda iyo dadkeeda anfacda waxaana gabadhaas yar loo bixiyay Asxaar Xasan Cabdi Faray Xasan Cabdi Faray aniguna ah waa salaamaya warqad tahniyad aroos ayaa gacantayda ku jirta waxaa diraya Liban Yaxya Maxamed Liboya ayaa loo yaqaana wuxuu tahniyad u diray saaxiibkiis Maxamuud Muruq Mudi iyo marwadiisa Samira Maxamed oo arooskoodu ka dhacay magaalada Nairobi dalkan Kenya sidoo kale waxaa diraya tahniyadaasi dhammaan kooxda kubadda cagta ee Bula Qardaas Foot Club macalin cabdikuus ayaa ka mid ah macalin cabdiqaadir africa captain nuno deeko cali ayaa ka mid ah liban muruq mudaaf diof maxamed bilow cabdicasiis muruq cabdisamed nuur xali shariif atif saliba bashiir xaaji maxamuud cabdifataax xuseen kazola mahado aldo sadam kanduti
abdacsiis kk ayaa ka mid ah dadka tahniyada diraya sidoo kale waxaa ku jirta omari omawa ayaa ku jira talaare bashbash ayaa ku jira nuurke manja iyo weliba cali qabo alinok yaxya aliyo rashka madax laba madax a sidoo kale ku jira cabduqaadir bilbil sidoo kale shantai kabtain faa'iza cadday ayaa ka mid ah yasmiin abaay ayaa ku jirta yamyam kazola mubaarak nuuno maxamed gaarane bulxan maxamed bilow siciid sharma mayo mahad ayaa ku jira hooyo ruqyo muruq iyo hooyo ubax ayaa ugu dambeeya oo iyaguna taaliintaastiray warqad waxay ahayd dhammaan dadku naanasiyay lahaayeen waa ka soo noqonaynaa shiilow ceen cabdiraxmaan cismaan cumar xaaji oo ah abwaan qora heesaha waxa uu ku nool yahay magaalada hargeysa abwaanka sidoo kale guddoomiye wuxuu u yahay kooxda fanka xidigaha geeska wuxuuna sameeyey sanadkii u dambeeyey heeso noqday kuwa si caana ee dadku ay u wada ama geegi soomaalida caan uga noqday heesahaasi ereyada ku jiray qaarkood nacabku biyada ha jiro oo noqday kuwo faallooyin baraha bulshada aad looga adeegsado abwaanku waxa uu waramay wariyaha b b cda magaalada hargeysa sadiiq burmed sadiiqow walow ay badan yihiin oo sida aan ku kala dooni lahaa ay hawl badnaanayso mid baan soo qaban lahaayo oo mid aan ugu naftaydaan u sameeyey taasa ugu dhow waxaa qaada maxamed axmed bakaal erro waxaa laxanka saaray cabdixani xaashi sidii caaliwinki ayaa tumay waxay odhanaysaa naf iyo hadimada ka dhowrso guushana hilinkeeda beegso tallaabada halkaad dhigayso horteeda bal aada u fiirso rajada hubaal ku doorso runtana hilinkeeda beegso haddaad hadal iga maqlayso haweenka middaa tabayso hankaaga sharaf ku raadso naf iyo hanashada ku diirso hantaaqiyo ciil ka dhowrso maankoy galashadu hagayso himiladaadana ku raadso waxaa kaloo jirtay cabdiraxmaan oo weyn hees kale oo berye dhexdii ahayd ee soomaali haysatay oo tilaahda nacabku derbiyada ha jiro horta dee ereyba dadkii soo dhex dhigtay dad badan baa hataa isku tuuray waa laisugu dhaga hadla dadka maxaa isugu dirtay sadiiqow horta dee heesi horeba nacab uu ku jiray oona in hees nacab lagu soo daraa waxay nagu cusub maaha waxayse malaa dhadhanka u samaysay malaa dee wuu batay iyo xilliga lagu jiro malaa dadkaa nacab badan iyo wax iskicelintuna ku badantayo erey anfacaya ayuu noqday laakiin horeba wuu ugu jiriiyagaa kala dhex baxay nacabku dirbinacabka gidaarka jiinaya ayuu dadku haa marka bulshaday macno u samaysay runtii dee heese aniga iga weyno badan oo kale oo aanay dadku sanba u qaadan ayaa jira oo tusaale ahaan heesta maxamed saleebaan uu qaado jeesto kartaa waajib lagu gutaa goortay waayuhu murgaan aqoontuna waxay guddaa sad aan shilingooyn karin guunyada caqligaa ka roon halkaasaa gob laga noqdaa imanka bal heestaasoo kale aniga way iga macno weyn tahay laakiin bulshadu siday tan u qaadatay tan umay qaadan dadku iyagay anfacday oo nin waliba deetana meeshii ku buuxsanayay qaar siyaasad ku buuxsaday oo aan aragnay waxaabay aniga igu darnayd sadiiqow oo aan heestiiba inaan ka dhuunto aan ku dhawaaday ciyaarihii gobolada oo gobolladii ay ciyaarayaan ayaa waanan u mahad celinaya runtii in ay dee xuseen laakiin sida markii dambe ay noqotay maan jeclaysan waxa markii koowaad garamaanta kusoo qortay xulka gobolka saaxil ayaa nacabku derbiyada ha jiro kusoo qortay marka maalintii markay xulalku ciyaaraan habeenkiibay isu imanayeen oo xaflada loo sameynayay oo gobolada dadka kasoo jeeda ee magaalada jooga ay xulkoodii ay taageersanaayeen cashar sharaf iyo ku maamuusaya waxay noqotay dhammaan xulalkiisa u dhammaayeen xul waliba inuu habeenkii shito nacabku war nacab maaha dadka wada ciyaarayameel qaldan dee laba qof oo walaalaa wada ciyaaraya laba gobola wada ciyaaraya kumay habooneyn ciyaartaba waxaa loo sameeyay isdhexgal markaad baraha bulshada ku jirto intaybaa qoraalkeedu kaasoo horbaxa walaahi marar badan buu iga soo horbaxaa oo qoraallo kala duwan xataa meelaha aanan islahayn ba way geli karaysaa iyadoo la geliyey marar badan bay dadka qaar ay weydiiyaan oo yidhaha horta nacabkan aad sheegto halkuu joogaa waxaase kasii darnayd heestii markii ay soo baxday labada fanaanad qaaday xariir iyo nijimnashaadba waxay kusoo xidhmay taageerayaal aada u badan
oo heestan la dhacsan labadii fanaan way ku soo noqdeen way nacab kala keen bay lahadeen waa tahay kaas wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cismaan Cumar Haaji oo ah nin abwaan ah haddana gudoomiyaha ee kooxda fanka xidheedka ee geeska ee wariyaha BBC-da Sadiq Burmad ayuu u warramayay waa tahay faanowli fari kama qodne barnaamijka waraaqa ka tir badan ayaa maanta u tahniyada ayaa noo yaala hambalyooyin dhalasho kuwa aroos iyo kuwa meherba haatan warqada aan soo qabtay hambalyo meher Cabdiraxmaan baa la yiri bidaan Haaji Daahir waa wariyaheena BBC iyo xaaskiisa Firdaws ayaa yaan le guuleed dhammaan reer Haaji Daahir iyo hooyo Caasho Ciidid Cabdullaahi sidoo kale garaad Mahad Maxamed Maxamed Baruud Cali Jaamac Ismaaciil Ciige Shabeel Cabdullaahi Barxaad Dr. Garaad Ciige Cilmi Dr. Maxamuud Cagaxweyne Ibraahim Axmed Cali Carow iyo Aadan Xirsi Diriye Maxamuud Muuse Cawil Baliiri Cabdi Caw Boy Baliiri Xasan Ibraahim iyo sidoo waxaa hambalyadan loo diraya Jaamac Cabdiraxmaan Andole iyo sidoo kale Hibaaq Ilyas Ibraahim oo meherkoodu ka dhacay Djibouti waa tahay shilaya haddana sinaya abe shaacir qodax hooyo cajabo cadle abe Maxamed Nuur abe Cabdi Nuur Maxamed Kidiye hooyo Siraad Xaaji Ibraahim dhammaan reer shaacir qodax iyo reer Xaaji Maxamed Kidiye iyo reer Xaaji Ibraahim Xuseen iyo reer cadle waxay hambalyo dhalasho gaarsiinayaan Maxamed Cabdinuur Maxamed Kadiye iyo Shiino Shaacir Qodax oo wiil ugu dhashay Jasiira Hospital ee magaalada Muqdisho 2 bishan Janaayo 2002 wiilkaas oo loo bixiyay Cabdinuur Maxamed Cabdinuur Maxamed Kadiye soo barbaar noqo kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfaca Amin amin ayaan u sii raacinaynaa barnaamijku waa muusiga iyo salaamaha laanta afka Soomaaliga ee BBC ayaad ka dhageysanaysaan magacaygu waa Faadin Taxadar Yuusuf sidoo kale galabta waxaa hela jooga Maxamed Shiil Xasan oo barnaamijka qaybtiisa isagana ka wada Shiil wax badan waa dhageysatay heesihii Salaad Maxamed Shardi Darbi ee fanaanka weyna marka maxaad ka xasuutaa heesihiisa walaa hees aad iyo aad u xasuus saxa kamid ah heesa la yiraahdo Elbur waaw haye Elbur maxaad sugay walaa waa ku fadhina walaa isku ma dhaqaqdo mana ararto akta socodka kuma dhererto way ciribsataa ema le yartaniyo quraanka caddeeyo aynkeeda oo kale haye la cadaabi maye marka ay taagu ku filantaa haye haye oo aadi ma waan ku dhigay heeskaasi Elbur iyo waliba saad codkii xitaa aad u soo dhaweysay kala dimaag dhigi karno fanaankii si fiican waa tahay bal galabta taas kooma haya waxaan rabaa inaan kuugu bedelo heestii Naruro iyo Salaad Darbi Armado sono
naruro iyo codkaasi salaad darbi aan ka soo noqono hooyo cibaado warfaagaas iyo hooyo baar warfaagaas iyo hooyo ruqiyo warfaagaas iyo safiyo sadiiq cismaan iyo dhammaan reer warfaagaas aabe axmed maxamed diriye cabdulaahi axmed maxamed diriye cabdicasiis axmed maxamed diriye iyo dhammaan reer diriye hooyo seynab shuuriye hooyo kaltuun shuuriye hooyo bariido shuuriye iyo sidoo kale hooyo hodan shuuriye dhammaan reer ugaas shuuriye iyo aabe xaaji cabdiraxmaan macalin xasan macalin sidoo kale aabe cabdulqaadir macalin aabe maxamed macalin aabe cabdirasaaq macalin iyo sidoo kale aabe axmedini macalin dhammaantood sidoo kale waxaa ku jira baa la yiri maxamed cabdi dhuxul maxamed cabdinaasir dokiin xasan xuseen cabdifataax cabdulaahi qooje dhammaan dadkaasi waxay tahniyada aroos u dirayaan cabdiraxmaan axmed maxamed diriye iyo sidoo kale cayni cabdiraxmaan macalin oo 26-kii bishii disembar aan kasoo gudubnay ku aqalgalay waa sanadkii hore magaalada nairobi ee dalkan kenya isku waraayaan leeyahay waatahay weli heestii naruro ayaad maqlaysaan barnaamijkuna gabagaba ayuu taagan yahay maxaad shil heesta naruraha ka waran hadda ku horta heestii hore laftigeeda culayska bada qaado mid ahayd oo eelbuur waxaa u malaysaa tan inay kasii sidato haye waa heesahaagii garabtawaatahay waad mahadsan tahay intaas ayaanu kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii muusiga iyo salaamahan iyo waxaan mudaxadar yuusuf ayaa idinla socodsiinayay sidoo kale barnaamijka waxaa qeyb igala qaatay maxamed shiin xasan intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa codkaasi dhegihiina weli kusoo dhacaya waa naruuro farsamadana ayaana hilmaamayna wuxuu ahaa mubaarak cabdalla mubaarak nabaadiino Adila